wariyihii u dhashay beesha Jareerweyne ee guursaday gabadha xawaadlaha ah oo kiisas culculus lagu soo oogay maxkamadii oo markale la mudeeyay gabadhii oo xabsiga laga soo daayay iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyay wiilkii oo haatan ku dhibaatoonaya xabsiga oo meel adag lagu xiray maxkamadii oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin iyo dambiye culculus oo wiilkii loo sameeyay taas oo uu ku mutaysan karo in ka badan 10 sano in lagu xukumo. haddaba maxay yihiin waxyaabaha la diyaariyay waxa ugu weyn ee loo haysto se maxay tahay xogta oo dhan ayaan ku hayaa like muuqaalkan si uu meel fog u gaaro oo gaarsii asxaabtaada kale maadaama wiilkan uu haatan u baahan yahay garabka ummadda Soomaaliyeed. aan ku bilaabay intiina la socotay xogta wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ahaa wiil wariye ah oo ka shaqeynayay TV ku yaala magaalada Jowhar waxaana uu ahaa wiil u dhashay beesha Jareerweyne isagoo oo jooga magaalada Muqdisho isla markaana muddo kooban joogay ayaa waxa ay iska barteen gabadhan u dhalatay beesha Xawaadle waxaana intaas kadib muddo ay isla socdeen ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. gabadhu waxay ahayd gabar carmala ama garoob ah oo horay rag kale u soo guursatay ilmana soo dhashay. ragga ay soo guursatay gabadhan sida xogta aan ku helnay waxa ay u soo dhashay 3 cunug. haatan wiilkan ay isfahmeen waxaana ay tageen magaalada Jowhar masaafo ahaan sidaas ayeen isku guursadeen. xogtii markii ay familkii heleenna waxa ay ku soo qaadeen weerar xoogan taas oo keentay in xabsiga la dhigo labadoodaba. intaas kadib maxkamad ku taala magaalada Jowhar ayaa la soo taagay oo lagu dhageystay kiiska labada dhinac. beesha gabadhan ay u dhalatay waxa ay sheegeen in gabi ahaanba wiilkan beeshiisa aysan isguursanin wiilkan iyo gabadhanna aysan isgeynin sidaas darteedna ay ka rabaan wiilku sababta uu u guursaday gabadhan. kiisku marka hore waxa uu ahaa oo kaliya gabadheena Noofur laakiin xoogaa markii wiilkan uu isadkeeyay oo sheegay in gabadha ay isfahmeen isla markaana ay guursaday haatan ay xalaashiisa tahay wixii kalena uu diyaar u yahay inuu dhameystiro ayaa laga biidiiday. laakiin markii maxkamadda la tagay waxa la keenay raggii wiilkan ku xiray culimada ahaa. culimadii ayaa isku dayay xoogaa inay inkiraan laakiin cadeymo iyo lacagii uu diray ayuu soo bandhigay. intaas kadib kiisku waa uu daba dheeraaday waxaana maxkamadda la hor keenay cadeymo kale iyadoona mar kale la mudeeyay in maxkamadda la isugu yimaado. laakiin haatan waji cusub ayaa soo muuqanaya kaas oo ah in arinta ay soo farageliyeen siyaasiyiin iyo rag culculus kuwaas oo wiilkan markaasi u dhashay beesha Jareerweyne haatan dambiye culus u yeelaya sidoo kalena kiis culus ku soo oogay. haddii markii hore ay ahayd gabadheena Noofur iyo maxaad u guursatay haatan waxa ay noqotay gabadheena maba ahayn qof fiyow gabar waalan ay ahayd maxaa u guursatay yaa ku siiyay gabadheena. waxaa la sheegay in rag ka mid ah oo beesha Xawaadle oo siyaasiyiin ah in ay haatan wiilka dambi culus ku soo oogayaan taasi oo ah inay la yimaadeen warqado cadeyn ah oo muujinaya in gabadhan aysan fiyoobeen oo laga soo samaystay sida la sheegay dhakhtar Xabeeb iyo kuwa kaleba isla markaana ay sheegeen in gabadhooda ay muddo sanado ahba qof fiyow aysan ahayn sidaas darteedna wiilkan ay ka rabaan sababta uu guursaday. tani waxaa la sheegay inay tahay been abuur. wiilkuna waxa uu tilmaamay oo qadka telefoonka aan kula xiriirnay dad u dhowdhowba in gabadhan ay ahayd gabar fiyow isla markaana carmala ama garoob ah oo ay isfahmeen sidaasna ay isku guursadeen iyagoo halkaas joogana la soo weeraray. waxaana uu sheegay wiilkan dhalinyarada ah inuu damcay in gabadha uu iska furo isla markaana lagala xaajoodo haddii xitaa aan loo ogolayn. laakiin haddan kiisku uu noqday maxaa gabadheena u guursatay gabadheenu qof fiyowba ma ahayn oo waa ay gabar waalan marka adiga sababta u guursatay ayaan ka rabnaa sidaas darteedna waa ku dacweysanayna. hadda wiilku waxa uu ku jiraa xabsiga gabadhi waa la sii daayay. marka hore gabadhu waa ay la xirnayd waxaana ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in wiilkan ay aad u jeceshahay isla markaana ay jeceshahay inay nolosha la wadaagto sidoo kalena ay sheegtay in ay tahay inta noloshu ay ku jirto ama dhibic dhiiga ay jirkeeda ku jirto in wiilkaasi ay jeceshahay inay la noolaato jacayl xadaafana ay u qabto. laakiin ciddu ay ka biidiideen gabadhina waa la qasbay xabsiga waa laga saaray haatanna gabadhi banaanka ay joogtaa. wiilkina waxa uu ku jiraa xabsiga magaalada Jowhar waliba waxa lagu xiray meelaha dambiyada culculus dadka soo gala lagu xiro oo aad u adag oo xabsiga uu ku dhibaatoonayo. waxaana wiilkii haatan ugu sii darsantay in mar kale
shanta bisha soo socota ee January ee sanadka cusub ee 2026 maxkamad mar kale culus markaasi loo fariisan doono maxkamadaasi oo eedeymo culus la geynayo oo qaarkood ah kuwa la soo abaabulay wiilkan ayaana haatan cadaalad u baahan waxaana uu sheegay in beeshiisa inta ugu badan la aamusiyay maadaama aysan markaa dad aad ugu dheer arrinkan aysan ahayn sidoo kalena waxa uu sheegay in uu waayo cid garab siisa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha jareerweyne ayaa weli ka aamusan xaaladda wiilkan shaasha ayaa ka mid ah dadka sida aadka ugu hadla beesha jareerweyne ilaa iyo haatanna wax uu ka hadlay ma jirto oo cadaadis xoogan waxaa jira oo kaga imaanaya maamulka Hirshabeelle maadaama uu xilka hayo waxaana jirta sida wiilkan uu nala wadaagay in laaluush fara badan lagu bixinayo sidii wiilkan dambi loogu yeeri lahaa isla markaana maxkamadaha iyo meelaha kaleba haatan uu sheegay inay muuqato in isaga loo abaabulayo dambiye uusan gelin iyo in loo sameynayo waxyaabo kale oo dhibaatooyin lagu gaarsiinayo wiilkan guursaday gabadha u dhalatay beesha Xawaadle waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaa in cadaaladda loo geeyo isla markaana kiiskan culus iyo dambiyadan lagu soo oogayo oo qaarkood haddii maxkamaddu sida ay tahay ay noqoto uu ku mutaysan karo in ka badan 20 sano ama 10 sano oo xarig ah taasi oo dhibaato ku ah wiilkan waxaana wiilku uu sheegay in mar walba uu jecel yahay in markaasi wada hadal iyo wada xaajood uu galo laakiin uu markaasi ka xun yahay sida haatan loo dhigayo iyo sidii marka hore kiisku ahaa horey kiiskan wuxuu ugu fashilmay iyadoo oo markaa dadkii culimada ahaa ee la keenay ay inkarayaan isla markaana uu cadeymo la yimid uu kaga baxsaday laakiin haatan la keenay arrin uusan ka baxsan karin oo ah in la keenay waraaqado muujinaya oo la soo sameystay in gabadhaasi aysan ahayn qof fiyow oo Dr. Xabeeb ay ku xirnaan jirtay hadda xaaladii waa ay ku cuslaatay beeshiisana wiilkii waa u hadli laayihiin waxa uu rabaa in bulshada Soomaaliyeed ay u hadlaan isla markaana la soo kala dhaxgalo wiilkan iyo reerka gabadha uu ka guursaday ee haysta hadaba daawade adiga maxay kula tahay wiilkan jareerweyne muxuu xaalkiisu noqon doonaa haddii bulshada Soomaaliyeed ay u kacaanse waa uu isbedeli doonaa oo waa la kala dhaxgali doonaa hase ahaatee haatan waxa uu tabanayaa in reerkiisina aysan wax u qaban karin sidoo kalena beelihii kale ee Soomaaliyeed aysan codka u gaarin laakiin haatan uu dalbanayo inuu cadaalad helo bishii iyo xilligii la mudeeyay maxkamadda wax yar ayaa ka haray sidee lagu badbaadin karaa wiilkaas dhalinyarada ah ee gabadha guursaday mise kula saxan tahay in la yiraahdo gabadheena ma geysid sababtee ayaad ku guursatay in la yiraahdo bal adiga ma wiilka jareerweyne ayaa qaldan mase gabadha iyo reerkeeda ayaa qaldan sidee kula tahay nagula wada qaybta commentiga si aad ula socoto kiiskan iyo waxyaabaha iyo halka uu ku dambeeyo iyo xogihiisa ugu dambeeyay subscribe channelka oo gambaleelka furo si wararkeenu ay ku soo gaaraan mahadsanid